gabamar adoo darayaysa sharaf ku dhimo magacyo dad alla duruufuhu way dhacaan waqtigu waystaba mara adoo darayaysa sharaf ku dhimo magacyo dad adurin ruuxnaba bulshada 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 dagan ha ka tegin marnaba gadaalni ku dheer ha qarin dantaadana gaarka hayadurin ruuxnaba bulshada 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 dagan ha ka tegin marnaba gadaalni ku dheer ha qarin dantaadana gaarka hayadqaarabibabaxshe kalana dhanka u daa oftidan horumarka xaasidku waa darajada adigu daacadun adigu daacadu adigu daacaduna haw oftidan horumarka xaasidku waa darajada adigu daacadun adigu daacadu adigu daacaduna haw baadir laga xigaa cagaa inuu kula dulmaro digaa ku gudayo xumaaduqaadkaadoon ka tegin ka tegin ka tegin mar baadir laga xigaa cagaa inuu kula dulmaro digaa ku gudayo xumaadeeqaa rabbi baa baxshe kalana dhanka u daa oftidan horumarka xaasidku waa darajada adigu daacadun adigu daacadu adigu daacaduna haw oftidan horumarka xaasidku waa darajada adigu daacadun adigu daacadu adigu daacaduna haw